maayarka magaalada Buura Masleebaan Xasan Xaldi oo maanta aan wax ka weydiiyay rabshado habeenimadii xalay ahayd ka dhacay magaalada Buurama, kaasoo lagu waxyeeleeyey ganacsatada waratada ah ee magaalada Buurama, iyadoona dhibaatooyin loo geystay meherada kala duwan oo Buurama ku yaalla. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta ciyaaruhu kulley oo iska xamaasad badan yihiin oo caadifadeeday wataan weliba dadka dhalinyarada ah, laakiin waxaan aad uga xunnahay iyaga oo weji wanaagsan lagu soo dhaweynaya dhalinyaradii ciyaaraha tagay inay ugu dambeyn inama yaryar oo teenage oo caruur ah halkay ka kala dareeri lahaayeen inay dhagaxtoor iyo rabshad iyo xataa kuwii ay soo dhaweynayeen inay khatar geliyaan. Marka waxa weeyaan dadka waxgaradkii markii loo mahadnaqay la soo dhaweeyay way kala tageen, laakiin waxa weeyaan caruur yar bay ahayn runtii. Kulley ciidanka booliska iyo maamul ahaanba waa lagu daba jiraa dadka. Waa arrintanina arrin maaha imikuna bilaabantay, had iyo jeer way dhacdaa. Garoonka magaalada Buurama iyadoo la ciyaarayo ayaad arkaysaa marka lasoo dareero in guryaha lasii garmeeyo la shiido. Waa dhaqan aanu dhalinyarada aan leenahay war halaga waantoobo. Maayarka magaalada Buurama ayaa dabcan waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid walba oo ka dambeysay rabshadihii xalay ka dhacay magaalada tali Buurama. Caruurta ka waantooba waxyaabaha noocaasa waa dhaqan xumo. Dadka war xumo tashiilka ama waxyaabaha noocaas ay ku dhiirin gelinayaan waxaan leenahay halayna ka waantooba arrinta noocaasa. Kulley maamul ahaan kulan guud baan ku yeelan doonaa haddii la yiraahdo tallaabo sharci waafaqsan waa laga qaadi doonaa cidda waxaa lagu helo. Waayo kii la soo dhaweynaya marka nabadgelyadiisii ay khatar gasho maxaa loo socday marka? Iyagiiba saldhigaan ku xiray noo saldhiga lagu xiray inta caruurtu kala dareereysa. Maxay ahayd marka ujeedadu maxay ahayd marka? Marka waxa weeye ciyaaruhu way dhacaan, waana la kala badiyaa. Kuubka Real Madrid baa soo qaaday inaga hayn Real Madrid baa hayay gobolkii imikana waa hadii lanaga qaadoon hadno macnaheegu ma ahayn waxaan meesha u tagaynay inaan mar walba guuleysano. Waana lanaga guuleysan, waana guuleysanaynaa. Maayarka ayaa mar kale waxa uu ka hadlay tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland isagoona sheegay in ay ku faraxsan yahay inay wada ciyaareen caasimada koowaad iyo caasimadan labaad. Waxaana maanta guul ah iyadoo caasimadii koowaad iyo caasimadii labaad ay wada ciyaareen. Hargeysa hadday maanta qaado ilaa ciyaaruhu weli waa socdaane, dee macnaheegu ma aha ama tuulooyinka dee la yar yaa kaa qaaday maahe. Waxa weeye shalina adun baa soo qaaday, maantana kulamidun baa kaa qaaday. Macnaheegu horta waa in saa loo fahmo. Waxaanu inagu gacanteena ku samaysanay mayahayn, waana barcas ina barcad iyo barmadow labada ka kugu hagaagaysa waa baqtiya nasiib. Taas wax lagu sii hadal qaada maaha. Dhalinyaradan ciyaar wanaaga ay muujiyeen waan uga mahadnaqayaa. Intaasoo dhan waanu garab taagnayn maamul gobol iyo maamul degmeba waanu garab taagnayn, imikana waanu garab taaganahay. Waanan dhisaynaa si ay kuubka dambe u hantiyaan haddii Ilaahay idhaahdo. In farahan laga qaadi maayo laga bilaabo maanta dhalinyarada gacanta lagu haynaya tababarkooda iyo dhaqaalahooda iyo nidaamkooda dhan gacanta lagu haynaya. Waxaa gudoomiyeen midda kale waxa jirta meherado badan iyo yacni dad suuqa ku ganacsanaya magaalada Buurama ayaa dhibaatooyin loo geystay. Dadka dhibaatada loo geystay la gaarsiiyey yaa mas-uulka? Dadku horta waa dadkeenii, kan dhibta u geysana waa ilmaheenii, meel kale ugama ima. Laakiin waa ka xunnahay ninka isagoo ganacsanaya ciyaal yaroo isaryanayo rabshadooda oo bilaa ujeeda ah inay meheradiisa jiidaan ama ay ka jajabiyaan waa nasiib darro. Waana ka xunnahay, waana ka raali gelinaynaa. Waxaan leenahay dadka ganacsatada ah waxa weeye inaan ka yare wax shiidaya meel kale kama yimid, ama ganacsaduun baa dhalay, ama nin mas-uulun baa dhalay, ama sheekh ha noqdo, ama culimada kale ha noqdo, ama salaadiinta ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama aqoonyan ha noqdo, cid uun baa dhashay. Ciddaana waa cidda dhibaatada soo gaarsiinayaan. Waxaan leenahay meelaha looga soo wada jeesto waa inaan ka yare jaarkaaga ama adigu aad dhashay dhibaatada samaynaya. Dee hadduu adigu kugu samayn waaya ku kalunba ku samayn, kaa kale hadduu inaan kiisu dhibaato ku samayn waaya adunba kugu samayn. Marka waxa weeyaan inaynu waano guud u geysano wixii alla wixii khalad wadana aynu gacan bira ku qabanaa duleeda. Geesta kale Sheekh Cali Shucayb oo ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada Buurama ayaa salaadii Jimcee waxa uu guud ahaanba bulshada magaalada Buurama kala hadlay tarbiyadda caruurta si ay bulshaduna u wanaagsanaato. Aynu hagaajino marka banaanbax la leeyahayna, ama soo dhaweyn ha noqoto cid la soo dhaweynayo, ama ha noqoto maxaan ku raaday kusi kalba loo dhigay ha noqotee wax nidaam la noqdo. Caalamka nidaam buu leeyahay banaanbax,
dad waaweyn baa banaan baxa, maamulka loo sheegaa, booliskii baa la socda, wax dhac ayaa laga ilaaliyaa. Laakiin innaga waxaa loonayaa un Facebook intaa lagu tuuro, markaa lagu tuuro baa loonayaa, banaan bax baa beri jira ama beri hebel baa la soo dhaweynayaa, nadaam ma leh. Waana ta markaa sababaysa in dadkii masaakiinta la dhaco. Marka waxa weeyaan dadka waalidiinta ee mas-uuliyiinta ee awlaadda dhalay ee waxgaradka ee culimmada leh ee cuqaasha leh markay wax gaadhaan ba inaga u shiga bakoorada qaadanay barakallahu fiikum. Markaynu aragna aynu joojinaana waa rukaadiya fadhiista maxaa doonaysaan maxaa jira nabadgelyo inoogu jirta khayr baa inoogu jira dadka masaakiinta islaanta muuska iibinaysa kaariyana muuska iibinaysa iyo taa maxaan ku dhahdaa ee kalluunka yar meesha ku dhaldhalaalinaysa iyo ka miiska yar kabaha meesha la fadhiya iyo taa yar ee maxaan ku dhahdaa murdiifka jaadka meesha la fadhida intaas gacanta la marinayaa dee danay inoogu ma jirto marka barakallahu fiikum waxa weeyaan mas-uuliyiin baynu wadanahay dhammaanteen waana ubadkeennii waana kuwan dhalay waa kuwii nala dhashay war waxa weeyaan ubadka akhlaaqdoonidi baa inoogu noqono arrimahani oo dhan ayaa waxay salka ku hayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee haraysay soo dhaweyntii loo sameynayay ciyaartooyada xulka gobolka Awdal oo sababtay khalalaase iyo in la weeraro goobo ganacsi oo caasimadda Buurama ku yaalla. Nuux kadeetii biga caalamiga Star Buurama.